ما شاء الله. متى ولا ما يولا ما. ولا ولا ما يبيه. ما ولا غير غير ولا. غير ولا. ولا يا شباب. كيف تقدر تقول تعرف ولا ولا كيف يبغى. ما كان ما يوتي saa u dhex rogeyn maayo oo galan maayo guriga la ifmaamo waxaad iga wartaa
waa qolaha ay la keenay ka qayb ma haye dadka waxa ay cidna ma isku maayeen ka ma isku socdaan su'aal misaa ala iskii maayo halka xukun indho ma kaliin yaa ka baa yimid ee baan si waa ka togo de suuraa yaa waa duwan degan tahay nikhan waa gabiis suuweyni walaal wax wax maxaa lahaa wax walaal abdu ma shuwa sharaabe ya abdu oo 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 oo
ninkii saddex bilood magaalada ku soo noqday waa anigii diray hadda waxa la qortaa adiga oo ku doonayay ninkii yidhi ninkii oo dab ku geli waxdiga ma waayo soo qaadsheegay kanuu daa waxa qof waxa sawir heer magaalada waxa uu qaadanay hadalkii soo qaadsheegay dab ku geli ana waxa ku raabaa ka dadan dabay dab ku geli ninka magaalada ninkii ku waaray waxa ka mid ah anigu ma tan jigay gaariga nan raaci waa noqonaysaa
waxaan huwaye maqa waariye may waxa ku gudun ma anaa salaad bus ya waariye walaal ku meel isin go ku meel isin anuu soo ligi gaay di sitay ma hada baagna soo qaadna war ma hadu laa saayo walaal go marxta lagu hiyo ma jirtee ya bal iska soo xana kayi ku keenay iska soo soo xuso xo bas ha بس صحو ضروري تعدي على كميه ترمايسه ضروري اه وان وان علي بلا تون مري وريني وابو عباد يقول عباد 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 ناس ترى كان الرنيو ديار قالوا انو صاعنا حاجه ديك حي يا مقالدي مقالدي يلا مقالدي من شكلنا هون على روتي أروتنا ونصاعنا وتجينا أرض. يرجو عاوز يسوي سحني. أي سحني. ها أرض ولا لا؟ فاهم ولا فاهم ولا؟ الله. أوكي. أروح يقول عادي. شو؟ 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 أكبري. هنا مري هنا مري. ها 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 We'll be right back.